shalay markay Itoobiya ka shaqeynaysay wixii ka dhacay dhabo macnaha de ma filayo Itoobiya inay tahay muwaadin inay tahay ama dad Soomaali inay yihiin marka doodaas ma aha dood ayadana istaagi karta sida kuwan hadda aan u diidanahay mucaaradka aan leenahay Gaabisa ku jiro ayaan dowladdu ugu ifinaynaa inay ayagana Gaabis ay ku jiraan masaxba waxay dowladdu sheegaysaa wax jirmeeyo Kenya maya hadda la mid ah ka shaqeynaya fiiri macnaha Kenya markii aamin Itoobiya wixii ka dhacay bay dhabo macnaha waxaan umaleynaa cid daah ka saaran tahay ma jiro meel anaga hadda Itoobiya Kenya ay saas ku sameysay anaga maanan arag laakiinse macnaha dooda ah ee Kenya fargelin ugu hayso Itoobiya aan fargelin ku hayn wixii bay dhabo ka dhacay macnaha dood istaageysa maaha marka macnaha keeskaas sida kuwan hadda aan u sheegay markii horeba oo ahayd mucaaradka in inta halka soo istaaga hadda dhanka soo istaagan aan leenahay waa qaldanyin ayaan dowladuna leenahay macnaha doodaas ah Kenya ee fargelin ay nagu haysa Itoobiya nagu ma haysa dood istaageysa maaha dood xalaalna maaha waa kuwa ku taageersanay maxamed mataqaana shal wixii bay dhabo ka dhacay ee hore wadanka ugama dhacin laakiin sidaa dunidu waa small global village Mareykanka wuxuu ka cabaadayaa faragelin ay ku sameeyeen Iran iyo China iyo Russia ka cabaadayo marka faragelin shalay way jirtay waagaan joognayna way jirtay maanta way jirtaa brin way jiri doontaa laakiin xukuumadda rabaa inay mas'uuliyadda qaado oo ay mataqaana ilaa xad ay mataqaana wadanka ka celiso wixii mataqaana badbaadinayo laakiin in shalayna ay xalaal ahayd in Nairobi laga campaign gareeyo maanta ay xalaal ahayn marka dewaad dood u taala mataqaana ay sheegay farmaajo ma talaabo saxana in dawladdu ay hoos u dhigto xiriirkii dawladda Kenya ay la lahayd horta Kenya de waa wadan ilaa 1 milyan qoxood oo Soomaali ku nool yihiin ilaa 500,000 oo Soomaali kacsato dhaqaale ay ku leeyihiin ay ku nool yihiin marka waa wadan siyaabo badan dhaqaaleen iyo nolosha isugu xiran tahay waxyaabihii lagu eediyay anaga ma hayno wixii shalay Kenya ay Soomaali ku sameen jirtay wax ka badan ay maanta ay ku sameysay waagu farmaajo jooga Nairobi uu ka campaign gareeyay wax ka badan ay maanta sameysay anu ma sheegi karno marka waxaan dowladan ka sugeynaa inay cadeymo la timaado oo muujinayo heerka ay gaarsiisan tahay ciqaabta ay ku soo rogeen mid lamid ah inay dii Kenya geysatay dabcan ku taageereynaa laakiin ilaa hadda looma muuqato waxa ay sameysay waxa u dhigma in Kenyati ay sameeyeen maxamed tawsiir hore ciqaabta ay dowladdu saartay waa ka hadashay kulliba si kala dadban uga hadashay laakiin sax ma ahayd in heerkaas la gaarsiiyo in calaaqaadka Kenya hoos loo dhigo runtii eedeymaha macnaha cidda ay ahayd inay dadku u sheegaan si wax u jiraan horta wasaaradda arrimaha dibadda ay ahayd ani kulli statementigeeda markaan akhriyay macnaha kama muuqanin macnaha eedeyn oo fara badan oo noocaas ah macnaha kama is muuqan aad ayay u koobneyd laakiin haddii ay tahay arrinta ah doorashooyinka soomaaliya ayay faraha kula jiraan oo gaar ahaan jubbaland ayay taageerayaan haddii tiisan ka dhawaajiyay bay dhabo wixii ka dhacay ciidamada Itoobiyaanka wax ka dhacay maana wax yar maysan ahayn marka ma waa in Itoobiya xiriirka loo jeediyo haddii de moqta markaad wax ku doodaysid doodaad waa inay joogto tahay oo ay israacsan tahay magacayga waa Saciida waxaan ka imaaday Soomaaliya waxaan deganahay magaalada Arebro ee Sweden Transfer Galaxy waxa iga saaciday sidan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.